السلام عليكم كلب ونكسن فيد ونكسن لما أنا سحبت ميل وبدون كجوتين السؤال نقدم بوحي سل هل يكون تهي ونكسن مالي ونكسن صبح ونكسن قلب ونكسن هبي ونكسن عصر عشو هل يكون تهي ونكسن هل كتوس نقول سعتنا ويفوق دشيسة ويفوق دشيسة واي وجنال كينا معن بسود أوفيشال الدي عاد نقول صبت هاي أو إيه تهمر كوري سو نصاب وقتي وعطسي سبسكرايب صار كم ولا الكفرو فيديو واللايك صار ركما جانال فسياد انو قطقف قوريو نداوضو وكما سانتا كنو سودو جانال كينا ويكند تايم سبتي تايم واي مالين كالو قروح بادن مالين كالو جوو دقنا ماشان جوغا جوو اسكا دقن يهي وقتيان اسكا قادنين نفت هادا كوباهن ادا وقت اسوباهن مرمر وحا اوبان تاي مي تايم وحلا دامفت keliga martas iska soo fadhiiso wi fogaas iska soo kor bananaanka iska soo aad xaafadeed ma joogi xaafada maamadan jooga maamada xaafadeed markii la joogana waa ogtihiin wax duuduwo iyo kaamirad iyo mobile iyo wax aad wadatid agteeda kama soconaayo markii saasan bananaanku soo baxay meeshaas aan jooga joogro iska degan yahay markaa waxaan rabay maanta video hata inaan soo duubo ma rabin laakiin waxaan arkay arin aan laga aamus karin oo arin wanaagsan oo ku deysha mudan oo ay sameysay fanaanada xamdayr fanaanada wada garanaysan oo labada jecel yahay xamdayr ayaa gabi ahaanba soo laabtay buugi fanka way ka baxday guud ahaan been baan u maleynayaa qoraaladii wixii aan arkay laakiin wareysi ala la yeeshay wareysi dheer oo YouTube-ka la soo geliyay aan arkay insha Allah codkeeda idin maqashiinaya video ma soo duubin waan iska wareysi kaasa dhidin shidaya bal wax yar aan sala dhageysana sababtay uga baxday iyo waxay goortay ka baxday ba maqashiin qofkas waa xamdiyar oo wareysi dheer siisay qoraalkan ay soo dhigtay Facebook iyo Instagram-keeda oo ay leedahay guud ahaan ba fanki waa ka baxay waa ka toobad keenay mar dambana kuma naqanay waana run arintaas la wado waxaan uga baxay bay tiri waalidkay awl barali kama aheen ilaah dirtisan uga baxay waalidkay mar walba igu duceynay inaan ka baxo inuu ilaahay iga madoobeeyo ayagana waxaa way lug weynay ku lahaayeen alxamdulillah caggii waa ka biyeystay bay tiri from today I'm not fanan okay way ka baxday gabi ahaanba dhowr jeer horan waa isku dayay bay tiri inaan ka baxo waayo fanka soomaaliyeed mustaqbalna ma lahan aduuni aakhira sig ayuu leeyahay waana run fanaaniinta fiirad oo wadamadaas kale ma aqan fanaaniinta soomaaliyeed waxa dhibka meesha uu ka haystay iyo waxay yihiin fanaan soomaaliyeed oo taajir ama jir waa wada shiid ayaga dhan waxaa waa laabjeex afkooda uraayo waa baaba'si yihiin hal fanaan oo maanta ay u kala kacsantaha ma jirto kii dhoofay kiish wax qabanay inta tikidhada xataa waa laga dhiibaa ma ogi fanaaniinta kale waa garan bi arkis fanaan dooliyo afar heesa lagu tuurtay nus milyan doolara la helaa lagu leeyay ahaa xabad weyn oo xaafad guureysa aaba laabta laga ka gashay xabad weyn oo helayba marka fanka soomaaliyeed way ku saxan tahay inay isaga baxdo intay da'yar tahay siday sheegtay waayo kubi legend diska ahaa oo waaweynaa oo fanaaniinta ummadda soomaaliyeed ay ku duuleysay labada jeclaaba meesha u dambeysa waa ogeydeen markuu xanuunsado isbitaal uu galo dadkiisa unbuu ka xanuunsaday cid raadinaysa maale marka aakhiraba intaan la gaarin adduunkii u baaba'say yahay fanaaniinka okay soomaaliyeed ku socon iga ducayn jiray baa tiri marka ma waxaa loo sameyn karaa in aad fankaas kaga baxday arrimo kaaga yimi familygaaga mise wax kalaa jira
okay su'aasha la weydiiyey waxay tahay waxaa tiri hooyo iyo ii duceeyey dartoodan uga baxay ma arrimo kalaa jiro mise cidda kugu cadaadisaaliyo bis marka waxay ku jawaabto eela daawada ko waxay tiri ilaah dartaa uga baxay anaaba go'aansaday weligeyna ma jecleen mana rabin inaan ku fogaado laakiin shaydaana ii qurxiyey intaan yarahayna waa isaga tagay bay tiri okay maasha allah kow ilaah dartiisaa uga baxay mar labaadna waalidkii awalba ima ogoleen waa run intaan wada heesaysa ciddooda dhan ma jecla soomaalida waa dad muslimiina qof walba diinta lagu soo barbaariyay asoo yar waa wada xaafid qur-aan fanka ayaga unbaa jecel oo inay ku caanbaxaan oo magac ku yeeshaan raw moogii hooyo gabadheeda fan u ogol ma jirto aabo wiilkiisu u ogol ma jiro marka xamde yar maanta way ka biyeysatay caageeda fanaan maaha she is shacab okay marka waa arrin wanaagsan qofku ilaahay jecel yahay ayuu khayrka waafajiyaa sidaan la wada socnana xamde yar waxaan dhihi karnaa khayrka ilaahay waafajiyay sidaan la wada socno muddo hadda laba isbuuc miya isbuuc iyo xoogaa iska dheh ayaa cabdihani fanaanka weyn ee fanaaniinta ummadda soomaaliyeed ka mid a ayaa ka baxay isagana fanka oo yidhi bes waa jooji way wanaagsan tahay waa arrin aad u wanaagsan allah ka madoobeeyo allah ka saaro unukana mugo unukan ilaahay dhegahan ka macsiyaysanaaye unukan ilaahay ha naga madoobay dhegeysiga sidoo kale waxaa sheegtay in fanka uusan lahayn wax mustaqbal ah dhalinyaro badana waxaa jidda xamdi ku aaminaysa inay fanka meesha ka gaadhiyi meel ka saraysa ay gaadho kuwa maxaa ugu baafisa kolay walaalo horto ma oran kara ma garanaysaa ka jooga oo waxaan waxaaa kolay anigu ma oran karo xalayba dee markii la ilaaha ka joog anaa diibanaa marka qof walba dee muhiinta soo taarto bay fiican tahay su-aalu toolay isaga dee mutahaasisiina uga timaado jeeskiisa maalin uu qofku inta u go-aanka saga ka yeelan karo marku rabo inuu galo iyo marku rabo inuu ka barto yes waa arrin wanaagsan qofka waa run fanka ka bax iska dhaaf hebel buu iska dhaafay inuu isaga dhaafo ma aha waa in asaga go-aanka ay kasoo go-do waa in asaga niyaddiisa ay kasoo go-do waa inuu ilaahay qalbigiisa ku soo rido in waxaan ay wax xun yihiin uu iska dhaafo okay marka soomaaliya qof walba waxaa wanaagsan haddii fanka uu ka baxaayo ama wax xun uu sameynayo uu rabo inuu iska joojiyo xataa hadduu balwad leeyahay uu rabo inuu joojiyo xataa hadduu qofka buuran yahay u rabo inuu iscaateeyo kow waxaa wanaagsan niyad ahaan inay kaasoo go-do adiga in lagu buusho ma lagu buush karay maahan in waxaani dhaaf kaas maa lagu dhaawa ma aha waxaa wanaagsan niyad ahaan inay kaaga soo go-do marka fanka waxaan leenahay dadka isaga baxay waxaan u rajaynaynaa horta fanaaniin badana waxaan aragnay markay ka baxeen fanka magacooda wax wadwado la waayey wax sheegsheega la waayey kusoo laabtay kuwa aan kusoo laabanno horey uga sii baxayno way jiraan marka waxaan dhihi lahayn fanaaniinta hadda ka baxdayna inuu ilaahay dibdaba ugu soo celinin inta ku jirtana inuu ilaahay ka madoobeeyo annagana allah naga madoobey dee waa ragii dumar laysma dhaamo beerta lagu jiraa la yidhi laysma dhaamo shacab iyo fanaan bu wixii o dhan waa la wada dhegeystaaye annagana allah naga madoobey okay intaa kusoo gabagabayneynaa marka insha allahu intaasaan rabi inaan idinla wadaago waa wax wanaagsan marka adiga ahaan fikrad ahaantaada yaa jeclaan lahayd haddii lagu dhaho fanaan hebel fanka ka baxo yaa jeclaan lahayd kow horta annagaan iska bilaawno aan qur-aan dhegaysana bal 24 saac lamadaanku lenana kunkaan shilin kabsar caleen
shantan shilin shiishid ku kay shantan kun oo afar laad saadhi warka Allah naga wado madoweeyo alxamdulillah wax wanaagsan bay sameysay waxaan rajaynayaa fanaaniin badan inay ku dayan doonaan wax ayada fanka ugu horreeyay waxaa jiro hobolo waa biri ahaa fanaaniin waaweyn oo lajan ahaa markay xanuunsanaa isbitaalkay galeen wallaahi wax sariirtay seexdaan xataa ka dhiibi waayaa la arko waayo waxaa ogaanaysaa fanka aakhirad intaan la gaarin adduunka uu beerta yahay adduunkii uu baaba ku yahay waayo makarofanaad haysataa dembi aad ku jirtaa maanta dhan waa qaylin xaggaa taagan tahay lacagna kuma helaysid dhaqaalena kuma helaysid maxaa faa'iida marka waa haa dhiman ha noolan adduunna baaba aakhirana baaba wii haddaaba ada aakhirada baabi'inaysid aw gaalo aakhiradu baabi'iyey adduunkii fankiisa lacag ku helaab adduunkii ku baashaalaab laakiin fanaan soomaaliyeed kunkan ii dhib shishadan caawo iishid caawo gaarigan shidaal iigu shub tigidkaas ii jar magaalo hebelan u socdaa intaas le mustaqbalkoodan kusoo gabagabo wixii haddaaba samaynaysid magac waa laga sameeya horta fanaaniinta magac way leeyihin laakiin jeebka la ilaaha ila baranbaraa ku dhaldhash waa baaba aan ku dhaha digada waay fanaan soomaaliyeed oo maanta waxbaan haystaa ku dhahay walaa inaad arkeen meeshaad isku aragtiin sheehaas iishub oo wuxuu ku leeyay kafeegaas iga bixi oo tigidkayga ii jar oo shiishadaas iigad qofkii shiishada caa marka wax haddayba saas yihiin oo baayi yihiin oo jeebka kuu buuxinayn waxba kuu tarayn magac keliya meesha la soo taaganta dhoq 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 magac ilan kira kaama dhiibay magac ilan shiishad kaa dhiibi maayo magac ilan sheeh kaa dhiibi maayo mogta marka allah ka madoway inaad isaga baxdiina kuu fiican oo shaqo ka khayr badan aad raasatiin arsaaqad meel kale aad ka raasatiin codkiina wanaagsanna qur-aanka aad ku akhrisiin qur-aanka aad kusoo gudbisiin unukana xabad isma dhaan unuk unuk lemaano unukana wax idinma dhaamne allah naga madoobay lamadan kun waa liin dhanaa kunkan shilin kabsar caleen shantan shilin shiishiid ku gad shiishiidda shiishiiddaada ka dhex arkeedhe allah naga madoobay annagana insha allah intaa ugu baxaya meeshaan yaraan joogay waqti yaraan qaadanay naftaada waqti sii hal saac xataa allah ka dhigi maalintii me time qaado tartiibtaa iska baashaal iska raaxayso muudka gal adaa isu baahan isbaro naftaada intaad dadku mashquul leed dad baran leed intaa kusoo gabgabaynayaa waxaan leenahay xamdo ilaahay ka amrigii midii kusoo laabay.